house. Look it up here. What's up? Man, what's up? And I don't have God, but you're standing in the shade, Zona. Have you tested me now? Like, you seem to have a look. I'm not a son of the son. www.karabakil@hotmail.com
بسم الله الرحمن الرحيم بدلي صورته بس بس قرارتي ات او ماي جودهم ها هو هو قاعد يتفق بالشيء واحد ميدي ها واتساب يا جماعه محمد واتساب واحد يقول جروب جروب ريمون ادمي كاي جروب وارد جروب انا اخبار كيف واجد مين شنو كان سوى حشا جروب غير بشر ايه جروب ها يلا حق فيسبوك كون فيسبوك الواحد هو كان كم عاش في شيء على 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 بين بينك شيء هو كم عاش طيب وين وين انت وصوب هاي اطلع هنا ورادي ها حلكه ها طبعا ما صار يقول الله وانا رحت انا قلت شغل معي وكيل يا اللي سكوت هذه ها ان هذا راهو من جامع يابان ها او علم له او تجاره او لغيتا بل كيداني ما انت ادري هذا قبيله وحن وحن قبنه ها ديت اللي شو شيء وانا جاي لي شجار وانا جاي لي شجار انا انا شيء انا قبنه يا الله يسخلتني وحن يا الله يسخلتني ان هذا مركان دلكي يمي اي ان سو نوقدي وحن تري قنعصو dalkaa ganacsii samay waxa la yugu yiri hadii aan istaago waxa la yugu yiri hooyada meesha ay doorreen ma shaqo la qabay leeyahay kaalay waxa la hadlay weyn ka dhigtaa dalkaa ganacsiga ganacsiga waxa la yugu yiri tii heertina ma ha ku darso waxa dhacday aniga nina qoyaana barha waruta waxaan damcay ka ay ku talaabsadaan oo sida caalamka noqdaan haye waxa ku walaal la yartay iyo aaminimo iyo aqoonsigeeda ugu codkaygu siya waa garta waxa la yidhi ma taqaana intaas waa warka madaxdiis mid ka maqlaynaa dadagaysto waxa ku ku taraynaade waa taan dambe taana waa isagoo faahfaahsan heerkii ma yaa kala socdaa la yidhi heerkii ila ha yaa kala socda ha haye walaan tan mid kale ku daro haye ayaan aan magaalada soo kala jiray bakhaar yar xamaal ka noqo taariyo ba soo qaat ki bakhaar ka soo fariin aadar ka ba qabru ka soo socdaa kayaa aan ma haystayo turigi rukufteena dhaxmartay ah wadii tafsiir wagaaysi sibigu hadaba baashii meel kuma maraysay meel salaam maraysay aad ku gudaro eh inay meel ku kasho la faawda dhacday wadaadan maandho la ka jiraa khamiisita haye dadan waxaan ku warmaha kala wii wii message baan ka soo kaadimay allahu akbar message tii ka dhimayaan waad ma waad qabaa halka la soo qabto la soo tuu reer hebel kama haylin maxaa lagu soo turaa lagu wii ma bilaa eelan baad ku wareysay dadka kiimi qabo ilo qabyaalada waa tan hareeraysan macal kuna macal qabyaalada nigu doonay maalayaa bal waxaan sameyn lahayn inoo sheeginaad xaq wacyi gelin balaaran oo aynu qarinto oo aynu madan la kaashano oo aynu wax garad la kaashano oo aynu dadka qabyaalada ka diidiyo la kaashano oo dal soo dhan marta ha ayay dadku cilad baan ka laga raadinayaa ma waa halkan waa waan qabyaalada laga tagay inamaro inamariya qabyaalada qof lagu wuliya la doonaya ni weyn oo soo dhiibaa meel meer hata haysan waa noo soo dhiibay salaalkaan ku uminayna qabyaalada yaa furtaagay wariyaa qabyaalada waa taa uumis een hadaba nin baa idinku furtay oo yiri qabyaalada aanan lagu uminaya ay madax martay wallahi ya oka ar munaafaqada inna amina qabyaala waa wana duuca qabyaala naftana waa raarna oka Free. Qabiyala tan kala waysan. Qabiyala tan asriyaysan. Qabiyala samaliyaa qushuuray. Qabiyala heer ba garbaaga. Qabiyala heer. Qabiyala tan asriyaysan. Mama. Mama.
وحي المخفوف كلمة عيبك